الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وحن وحي أركوران دونا إن شاء الله تاريخ ذي واريسي أي الهايين حاسسك الرسول صلى الله عليه وسلم ومواقف أمهات المؤمنين الخالدة في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم كوبية تبنكا دمرة أيين ومدبا لقن كيدي هل متكسو قادن دونا ونبي قوكوغا وقصوغي الدليل كنقطي وحي نوغتشيدنا أنا عدو ولبط صالة إلا ذهي إن حاول إذي نكود يتان حاسسكي النبي الله إذا وافقي maanta waa inuu arkaynaa adduunyada kala xidigay samaysteen xidigaha fanaaniinta xidigaha riwaayadaha xidigaha filimada xidiga waxa idiin ah ama xaawalaydeena waa xaasaskii nabiga ee hooyooyinka dadka mu'miniinta ahaa wa aswaajuhu ummahaatuhum bulhay xaasaska nabiguna dadka ilaahay rumeeya la yaqaankaaba hooyooyinu yihiin marka iyaga habkii diinteena baraya waxaynu uga jeednaa nolosha inayna ku saxno nolosha caamka ah iyo ta khaaska ah intaba inayna ku saxno iyo xiriirkeenu Ilaahay la leenay kaynu umada la leenahay iyo ka aynu ehelka la leenahay intaba marka waxaan islaayahay maadaama nolosha nabigu dumarka kala qayb qaatay kuna ogaa nololta ugu wanaagsan weeye si kala hadaynu eegno waxaynu ka faa'iideysanaynaa tusaalayaashaasi kaalin buuxiska ah inay sheegayaan door kasta inay gali karaan dadka dhadiga ee islaamka ah ee muuminiinta ah muuminaadka inay kaalin walba gali karaan ay wax ka qaban karaan dalka iyo diinta xasaska taariikhdoodu way badan tahay laakiin saan horow sheegay hal halun baynu ka soo qaadanaynaa waa 12 tusaale waxaan soo qaadan lahayn Ummu Salama waxaaski nabiga kaleey salaatu wasalaam oo ka qayb qaadanaysa jihaadka iyo siyaasadda siyaasadda saxan iyo jihaadka saxan labadaba ay ka qayb qaadanaysa maalintii Xudaybiye waxay noognahay nabiga kaleey salaatu wasalaam amar buu siyaasaxabta u xir xoolaha qala wal xalaalobaya horow may arago arintaas way isku soo taagtay way fulin kari waaye isagoo yara carooday wuxuu xagga xaaskiisa u kacayo waxay tiri rasuulallahu arintan de qowlun baad ku sheegtay bal ficilka raaci hadda tiri dadkii fuliya oo xoolaha gowraca oo xalaalooba de bararta adigu fuli wallahi wax fiican buu wax fiican buu weeyaan buu waa ki gowracay isagu markaa degdeg bay asxaabtuna u raaciyeen waa talada markaa timid oo lagu kala badbaado rasuulkii asxaabtu ay ku kala badbaadeen oo loo aayo taariikhda gashay marka dumarku talada qaranka ayay wax ku leeyihiin ay soo jeedintooda leeyihiin talada qoyska ay leeyihiin talada dacwada iyo diinta ayay leeyihiin qoraal iyo qowlbana way ku sheegi karaan jihaadka sidoo kale ka qayb qaadanaysa sanadkaas oo 6 taariikhdu ay hadii ay raacday waxay raacday 7aad 8aad 9aad 10aad intaba dagaaladii dhacayay iyo xajkii way la socotay dagaalkii fadhu khaybar ee sanadii 7aad fadhu makka oo sanadii 8aad ahaa xisaaru taif qoladii taif markii la xoreynayay iyo xajatul walaa intaba nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam hadii cudud lagu kifaaxayay iyo hadii la cibaadeysanayay intaba way barbar taagantay nabiga waan iska wahsanayaa iska sii socomaya arintaasi dumarku tusaale waxay ku yihiin kaalmo adag oo qaranku leeyahay qaranka islaamku inay ka qayb qaadan karaan waxaynu soo qaadanaynaa tusaalayaashu way badan yihiin tusaale kale oo la xidhiidha Cumar bin Khadaab ayaa maray nabiga iyo xaasasku isku dhaceen ayuu doonay inuu calaan la soo dhex galo Cumar way hor joogsatay waxay tiri Cumarow ma waxaa doonaysaa nabi maxamed iyo xaasaskiisa inaad dhex gasho hagelin bay tiri waxaana shaqadaada ahayn Cumar way joojisay waanu ka qaatay waayo nin iyo ooridiisu way isku warwareegaan way isla warwareegaan
kulba dhan bay ka yimaadaan protocol iyo nidaam toos ah. Malahay mar waa la isku xanaaqayaa, mar waa la isla farxayaa, mar waa la iska heshiinayaa, ha dhex gelin bay tiri ka joog sidii baanay u dhacday. Mar kale kolku nebigu xoreynayay sanadii 8-aad maka, dadkii soo islaamay u yimi waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan iyo nin iyada ay walaal ahaayeen iyo nin kale. Hayay soo gelin buu rasuulku yiri sallallahu calayhi wasalam, ama uu ka gowsadeega inay u yimaadaan maadaama dhibaatooyin hore jireen, aad bay u muslaxday nebiga. Waa arrin erge ah. Waxay leedahay midi waxa weeye sodogaagii, midina waa in adeerkaa, midna ilma abtibaad tihiin, aad bay uga muslaxday. Wuu dabcay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ergadaa uu aqbalay. Marka ummadda islaaxinteeda iyo isku soo dhaweynteeda kaalintaasay ka leeyihin, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay danaha guudba. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan lahayn waxa weeye waa Ummu Xabiiba Ramla, waa xaaskii nebiga in Abi Sufyaan. Waxay iyaduna tusaale ku tahay fii baabi alwalaa'i walbaraa, gacaltooyada islaamka la doonayo halkay ka gaadhay. Aabaheed Abi Sufyaan baa Madiina ugu tagayo aqalkii inantaada tag buu yidhi, islaamna mu ahayn. Waxay tidhi ka joog ka joog, gogasha nebiga ha ku soo fadhiisan, gaal baa tahay. Waa aabaheed gaal baa tahay, weli maad islaamine, bal horta u joog gogasha nebiga daahirka ha kaga fadhiisanin. Mid kale waxay odhan lahayd intay ku boodo oy dhunkato, waa aabahay muddo ismaanaan arag. Laakiin waxaad arkaysaa dadku siduu ugu kala soocan yahay ayay u taagantay. Maanta ha kala garan waayina dadka gaalada ah ee hay-adaha samafalka sheegtee sunta baahinaya, iyo dadka subagan oo kale idin miisaya ee diinta idin siinaya kala garan waayina. Haddii lagu diro kii dacwadda iyo diinta kuu sheegay, mid kale oo qofka ruuxa dumarka ah dee ehelkeedii ku dirayaan ay rumaystaan waa nasiib darro. Idan markaa ayaa la xidhiidhinayaa, yaase laga beri noqonayaa? Waa arrin caqiide ah. Tusaale ku ahayn xaasaskii nebigu sida kaa aynu soo qaadanay, dumarkaasi waxaa tusaalaha saddexaad uu noqonayaa xagga waraca iyo xalaal miirashada iyo xubnaha ilaalintooda, hadday tahay aragga, dheegaha, qowlka. Waa mowqif shariif oo aada u muhiima. Maanta dad badan baa dhagaha ka waashay oo indhaha ka waashay oo af cuncunaya oo wixii xaaraantaha xubnaha ka ilaalin la. Laakiin xaasaskii nebiga gacantiisa shariifka uu ku tababaray rasuulka sallallahu calayhi wasalam aada bay u ilaashan jireen xubnahooda. Markii xaadiisa tulifka ay dhacday, nimankii munaafiqiinta ay eedeeyeen ama ay yidhaahdeen xaaskii nebiga Caayisha way sinaysatay, dadku wax weydiiyey nebigu. Waxaa ka mid ahaa Caayisha tii lala uu la qabay ee dangaladeeda ahayd. Dangalooyinna waa ogsoon tihiin xayraanka marar badan dhex mara, may odhanin maanta kubadda ku soo laad. Laakiin nebiga markay la hadlaysay waxay tiri, axmii samcii wa basarii maa calimtu fiiha ilaa khayra, anigu rasuulallahu inantaa Caayishe ee dangaladayda wax khayra mooye wax jara kuma ogi, araggaygana waan ilaalinayaa, maqalkaygana waan ilaalinayaa, waxaan ku ogahay ma jiro. Miday ku jeclaateed ahayd oy ku saaxiibeen, runna ahaa, waana kii Ilaahay uu ku canaantay dadkii afka wax ka sheegsheegay sidaasoo kale inay noqdaan buu ku canaananay. Xayfu qaala Allahu subxaana, walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Maxaa odhan weydeen? Waxaanu waa been abuurad weyn, maxaa uga beri noqon weydeen? Dadkii wax sheegsheegay bay canaantaas ku dhacday. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay carabku waa ibtilo badan yahay, waa lagu cadaab mutaystaa isku dirka iyo muxuu yidhi iyo maxay heblaaya tidhibaa. Marar badan hooyooyinkeenna iyo hableheenna carabkooda kusoo noqnoqdaa qowlkiina ilaashada oo afkiina ilaashada oo xalaal miirashada ogaada, si aynu u badbaadna adduuniya aakhirada. Tusaalaha afraad waxa weeye miweynadii nebiga Khadiija bintu Khuwaylid, allaha ka raali noqdo, iyaduna waxay caan ku ahayd fii musaanadati zawjiha fii amri diini waddunya, ninkeeday barbar taagnayd arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhira labadaba. Waa ogsoontiina xadiidta waa ka akhrideen, iyadoo nebiga loo waaxyooda oo warwarayo oo ruux adag baa maantay helay. Way dejinayso, ilaahay ku guuldarra kugu ridi maayo, kanaad samaysa wanaaganaad samaysa, walan yukhziika allahu abada. Waa midaynu runtii aad kaga dayan karaysaano
ruuxa dumarka ahi dhaqaalaha ay ku bixiso, xoog iyo xoolaha ay ku bixiso, waqtiga ay ku bixiso ninkeeda iyo caruurteeda, ee ay u shaqaynayso, ay u sabrayso, iyo agoonteeda, waxay runtii waa cibaado ilaahay bay ugu cibaadaysanaysa, waanay ku ammaanan tahay ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba way ku ammaanan tahay. Dumarku waxay tusaale ku ahaayeen fil iithaari wa tanaasul, tanaasulka qofku xaqiisa uu ku tanaasulo, ka tanaasulo iyo inuu walaalkiisa ama walaasheeda wixii uu qofkani xaq u lahaa uu qadimo u dooro u daayo ku qabso un may ahayn arrintu, iyo maxaan xaq u lahay keliya may ahayn. waxaanay ogaayeen arrinta la xidhiidha xagga guurka inaanay hamada gudashadeeda qul ahayn wax ka weyni jiro oo ilaahay wax laga doonayo subxaana wa tacaala. waxaad arkaysaa xaasaskiisii mid ka mid oo la odhanayo Sawda bintu Zamca ayaa waxay leedahay, anigu habeenkaygii rasuulallow waxaan u daayay inantaa caaisha da'da yar, anigu qof weyn baan ahay oo haatan waayeela dawardibaaba isaga baahan tahay, anigu habeenkaygii waxaan u daayay bay leedahay caaisha, sidii aanu nebigu kaga gudoomay, sidii aan ajri iyo abaal ku heshay, cidina ma eedaynin, nacasda kumay noqonin. marka isqabsi la isku qabsada ninka iyo arrimihiisa iyo xuquuqda sawjiga, tusaale waxay noogu tahay inaanay laga fiican yahay, laakiin isu tanaasulka iyo walaaltinimada iyo wax isuquurku waxay ku kordhiyaan mooyaane wax wanaago kugu dhaafayaa ma jiro. waxaa lixaad oo tusaale inoo noqonaya inanta iyadana la odhan jiray waa ina Sayid Cumar Xabsa bintu Cumar allaha ka raali noqdo, waxay iyaduna calanka ku sidatay oo caan ku ahayd fil cibaadati walcalaaqati tayibati maca rabbiha, cibaadada alla la caabudo iyo xidhiirka alla sida loo adkaynayo. nebigu wuu furay dee ilaa bashar buu ahaaye marbaa arrin dhacayo, markaasuu xaaskiisaa furay ina Sayid Cumar. malaku jibriil baaba ilaahay uu soo diro waxaa la yidhi raajixa fa innaha sawaamatun qawaama, soo cisho xaaskaaga, way soo badan tahay, habeenkiina cibaadadeeda badan, waana xaasaskaaga ahlu jannaha. dee erge ilaahay xaggiisa ka timiyaa waabinaya. markiibuu soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa waxyaabaha lagugu ergeynaya odaygaaga aad ku helayso ama lagugu dulqaadanayo marka xidhiirka aad ilaahay la leedahay wanaagsan yahay, xidhiirka odaygii ehelkana waad wanaajin doontaa. taasina waxa ay nagu dhiiri gelinaysaa dumarow, cibaadadu dad badan waa ka wagash wagash ama faralkiibaaba surbaseegta leh oo dhibaata ay kaga timide faralkanayna ku xaragootaan, sunnahana ku dadaashaan, cibaadada noocyadeeda kala duwan. marka mid waliba caan bay ku ahayd cibaadada, laakiin deetan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malagiisa ay u qireen baa si cajiiba. waxaa ka mid ah tusaalayaasha laba Zaynab, Zayaanibti Zaynab bintu Khuzayma iyo Zaynab bintu Jaxsh, mid walba umul masaakiin baa la odhan jiray. macnaha arrintaasina tusaale waxay ku tahay biilka inaanan la kuudutsanaynin, unaada kaydinaynine, aad dadka inaad wax ka siisa ay tahay, si ilaahay albaabada uu kuugu furo, oo inta aad heshay ilaahay uu kuugu badin karo wixii aad hesho, wax ka bixi. marka masaakiinta hooyadood baa la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh, waxaanay ahayd had iyo jeer intay soo shaqaysato gacanta farsamayaqaan bay ahaydo, ayaa wixii ay hesho waxbay ka bixin jirtay. marka ha u aaminin oo cidda wax bixisaa inay rag uun tahay, nasiib wanaag hadda xaawalaydeennu mashaariic badan bay geystaanay dhisaan oo awqaafa oo bulshada kaalintooda ka qayb qaataan inay wax bixiyaan oo dahabkooda bixiyaan, taasina waxa weeyaan waxba idinku kordhaya. waxaana ku dayanaysaan xaasaskii nebiga, waanu ku hambalyeynayay. markuu sii dhimanayay nebigu waxa uu yidhi asraacukum nabiy luquqan adwarukumna yadan, ta idinku soo horay aniga iigu soo horaynaysa markaan dhintee igu xigaysaa waa ta idinku gacan dheer buu. kolkaasay gacmaha isku dherariyeen oo waxay moodeen hadalkan inuu xagga muuqaalka yahay. caaisha waxay leedahay dumarkiiba gacmaha la isku wada dherariyey, laakiin tii ugu horeysay ee dhimatay waqtigii cumar bin khadaab mudaxa ahaa ee uu ku tukaday Sayid Cumar radiallahu canhu waxay noqotay Zaynab bintu Jaxsh. markaasaanu ogaanay inay tahay ta noogu deeq badan ee noogu sadaqa badan inuu nebigu u jeeday, ta ugu gacan dheer wuxuu u jeeday ta ugu sadaqa badan. marka waxaad arkaysaa inuu nebigu dhiiri gelinayay calayhi salaatu wasalaam xagga waxbixinta oo ummadda u sheegaya waxa horeeya
inuu yahay waxa qiimaha badan ee lagu kala badinayo. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah inanta la oran jiray ama xaaskii nabiga waa ta sideedaad Juwayriya bintul Xaarith. Reerkoodii waxaa la weeraray yowmul Maraysic qaswatu banil Musdaliq sanadii 7-aad. Aabaheed baa la dilay iyaduna addoomaha ayay ka mid noqotay. Nin mujaahidiinta ka mid ahbay qaybtiisii noqotay ay adoon u noqotay. Wuxuu waan ku xoraynayaa xoolo la kaalay. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulkiibay arintii u soo bandhigtayo markaasuu dhig ka waran haddaan waxaa lagugu xidhay xoolahana kaa bixiyo wax ka khayr badanna dee aadilo wadoon ku soo bandhigo. Waa maxay bay tii rasuul allah waxa weeyaan buli inaan ku guursado diyaar baan ahay bay tii. Iyada oo doonaysa arrinka arrin daba yaalo weyn inay ka faa'iidaysato wahaada fii inqaadi qowmiha wa usratiha waxaanay doonaysa inay wehelka nabiga ka faa'iidaysato ehelkeedii oo addoomo ahaana uga faa'iidayso. Sidii baa markaa dadkii ay iyada xigtada ahaayeen ee asxaabtu ay qaybsadeen ee addoomaha ahaana sidii baa markaa lagu wada xoreeyey oo waxa lay wardeema xididkii nabiga ayaa addoomayno noqon karaya. Markaa caaisha waxay leedahay waa oorida wa anfacu imra'atin calaa qowmiha gabadha ama ruuxa dumarahe ehelkeeda ugu anfac badnayd bay ahayd kol haddii xiditinimadeedaasi ay sabab u noqotay ehelkeedii oo dhan in la wada xoreeyo. Qofka sagaalaada tusaalaheeda aynu soo qaadan lahay waxa weeye waa xagga sabirka. Way tidhi iyo waa la yidhi iyo waa la lahaa iyo waxaasaa lagugu yidhi ruuxa dumarka ah ku sabri jirteen mid kalena u booddo degi jirin dagaal tegi jirinna iyadana wax kaloo dhacdhici aan u ka iman jirin waxa weeyaan iyaduna Safiya bintu Xuyay waxay ka soo jeeday qolo Yuhuudaha la qabsaday oo la xoreeyey boqortooyadii bay ka soo jeeday nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dangalooyinkii iyo xaasaskiiba qaarkood yala dacaayadeena waxa lay waa inay yuhuudi weeye aa yuhuudi baa dhalay ayay odhan jireen iyaduna markaa way ka xumaatay. Laakiin sida laga yaabo dadka qaarkood inay hadda samayn lahaayeen teeda caynka igu tiri kooxaan u kaxaysan oon la dagaalanno iyo adiguba waxaasaa tahay la tirsigaasi meesha ma oolin kaanat tasbir bima hadihi lmaqaalati min addaraa'iri wa kayriha. Markaa hadalladaa dangalooyinkeeda qaar ka soo yeedhay iyo dadka kaleba way iskaga sabirtay. Nabigana way u sheegtay calayhi salaatu wasalaam iyadoo doonaysa inuu talo ka siiyo. Talo aad u wanaagsan buu markaa rasuulku siiyeyo. Waxa uu ihi adigu innaki ibnatu nabiy wa inna camaki la nabiy wa anti taxta nabiy. Maxaa lagugu faanayaa buu, wax lagugu faanaaba ma jiro. Ina nebi baa tahay, nebina waa kuu adeer, nebina xaas baad u tahay oo Haaruun baad ka soo jeedaa, nebi Muusena waa adeerkaa, nebi Maxamedna waxa weeyaan odaygaagii buri, yaa kuu faanaya. Idan markaa waxaad arkaysaa iyaduna sabirkay tusaale idinku tahay. Weligeedba waxa la sheegee waxa fiican inaan adigu la wadin nin hadlayna nin aamusay baa bi'iyey, sharkuna halkaasuu ku yaraanayaao gacanta sare aad ku yeelanaysaa. Waxaa 12-aad oo tusaalayaasha ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cabaas habaryartii oo xaaskii nabiga ahayd waa Maymuuna bintul Xaarith. Iyaduna hablaha waxay tusaale ugu tahay iyo ooriyaha oday ay guursadaan doonaya xulashada ninka inaan la iska xambaaraninu. Haddii la guursanayo inaan xoolo lagu guursanin ama baasaboor uu leeyahay lagu guursanin ama qoladeeb uu yahay lagu guursanine, diin iyo iimaan iyo akhlaaq lagu guursado. Qofkana ruuxa dumarka ah marka isku garato inay guur u badhigi karto iyadoo dooranaysa ubadkeeda aabahood inuu noqdo, ilaa waa istaraatiijiyad weyn wax la doorto. Daarta iyo doolarkaba waxaa ka muhiimsan dadka. Marka arrintaasi iyadana tusaale ugu tahay inta si toos ah nabiga cid ugu soo dirtay, walaasheed ugu soo dirtay, waxay tiri waxaan doonayaa rasuulka inaan guursado sallallahu calayhi wasalam oon xaasaskiisa ku biiro. Warkii sidiibuu ku gaadhayo nabiguna isagoon weliba guur u soconina cumratul qadaa sanadii 7-aad u socda ayaa uu aqbalay oo uu gudoontay oo saasi xaaskiisii ku noqotay.
waxaanay ahayd xaaskii uu ku qatimay xaasaskiisa ee ugu dambeysay dumarka uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. cibaadadana caan bay ku ahayd rasuulkuna sala allahu calayhi wasalaam waxyaabaha uu ku doortay weeye. ta 12aad ugu dambeysa waa inantii uu nebigu jeclaa xaasaskiisa ugu da-da yarayd caaisha asidiiqa bintu sidiiq, runta badnayd ee runteeda ilaahay uga markhaati kacay, aabaheedna abubakar sidiiq la odhanayay, iyaduna waxay ka caan ku ahayd siday uga markhaati fureen asxaabta iyo taabiciintu, cilmiga iyo caqliga labadaasay caan ku ahayd, qof caqli badan bay ahayd. maqaaladaheedii waxaa ka mid ahaa waxay la hadlaysay dadka culimada iyo wucaadda iyo aqoonyahanku siday dadka wax ugu jahaynaya u jeedinayaan ee ay u saxayaan. markaasaa waxay lahayd qof iyo qofka dadka wax u sheegayow, haddaad war u sheegto warkaana caqligoodu aanu gaari karaynin oo uu yahay wax ka culus, waxaad ku noqonaysaa mid fitneeyo dadka diinta ka fitneeya. waa maqaaladii cali ibn abi daalib uu lahaa oo kale. marka sidaa cali uu fikirayaba iyaduna u fikiraysa, waxay leedahay war dadka marka wacdiyaysaan madaxdiinnu iyo culimadiinnu, dadku waxay fahmi karayaanna u sheega, luqaday fahmi karayaanna ugu sheega, si aan diintii looga boodin oo aan loo odhanin ma diintaa waxaan sheegtay haddaa diinba ma aha, ilaahay muxuu sidan u yidhi oo aanay dadku ugu warin. caqliyad bay taas ayay ka turjumaysaa iyo cilmigeeda. cilmigeeda waxaa la yaabay inankii ay habaryarta u ahayd ee la odhanayay Curwat ibnu Zubayr, taabicigaa jaliilkaaba la yaabay, wuxuu yihi maalin uu mikrofoon ku dhaweeyey waraysi la yeeshay habaryar gartay sidaan carabu kala taqaano aabbahaaba carabta yaqaanay oo dee Abubakar Sidiiq, fasaaxadda iyo hadalkaagana isagaad ka raacday, cilmigana nebi maxamed baad dee u soo hoos joogtay ood xaaskiisii ahay ood u daayarayd, laakiin habar yar waxaan la yaabay buu yidhi cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimadana xageed ka baratay. waa u sheegtay waxay lahayd beriyadama markuu nebigu xanuunsaday waxa u iman jiray wufuud iyo ummadaa u iman jiray, kolkaa waxay qolaba u sheegi jirtay dawooyin, haddii xanuunkaasi ku haya dawadaasaa la isticmaalaa, dawadaasaa la isticmaalaa, aniguna waan u qori jiray, waan u habayn jiray oo waan u farsamayn jiray. halkaasaan macluumaadkan dhibba nabawi la yidhaahdo ee dibbi dhakhtarnimadii nebiga halkaasaan ka helay bay lahayd. marka cilmigii diinigaha iyo kii maadigaha labadaba way koobsatay. taasna waxay tusaale u tahay xaawalaydu inaanay ka daalin aqoon kororsiga, hadday tahay dowladahan oo kale, iyo haddii ay tahay madaariska wax laga baranayo, iyo hadday tahay qur-aanka la xafidayo, inaynu helo hooyooyin iyo hablo fatwada ka furta culimada oo kaalin buuxisa oo masaa'ilka diiniga ah u sharxi kara dumarka, oo loo celin karo la odhan karo sidan loo leeyahay sheekh Ebel weydii, in la odhan karo heblaayo weydii. taasaynu u baahannahay caayisha inay kaga dayanayaan, allaha ka raali noqdo. 12kii dumar ahaa midba tusaaleynu ka soo qaadanay. tusaalayaasha marka aad dib ugu noqoto noloshiina ama nolosha dumarkeenna wax badan bay ka sixi karaan. waxaanay tani nagu dhiirigelinaysaa intoo soo qaadataan kutubta iyo buugaagta ka sheekeeya xaasaskii nebiga inaad taariikhdoodii xiisaysaan oo barataan. waa diin iyo cibaado, ilaahay baa wuxuu faray inay diinta maqal iyo muuqaalba dadka ku gaadhsiiyaan. wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ilaahay isagoo amar ku siiyey baa waxa uu yidhi diinta qur-aanka iyo xadiidka kusoo degayaa guryihiina dumarka kala gaadhsiiya. intaasoo dhan markay isku dareen ilaahay bay ammaan ka mutaysteenoo alla wuxuu yidhi yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa taqdacna bilqowli fayadmaca alladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa, dumarka lama midihidina waa ka sarraysaan buu ilaahay ee aadaabtii anshaxa wanaagsan ilaaliya si aan waxba idinku soo baydhin. marka iyadoo kolay ay iga ahayd uun tilmaan arrimaha tusaalayaasha, haddii aynu qaadanno oo hooyooyinkeennu qaataan oo hableheennu qaataan oo oryaheennu qaataan, waxaynu ku sixi karnaa xidhiirkaynu la leenahay ilaahay sida cibaadada, waxaynu ku sixi karnaa xidhiirkaynu la leenahay ehelkii ubadka, waxaynu ku sixi karnaa xidhiirkaynu la leenahay ummadweynta aynu ka soo jeedo iyo doorka aynu qaadanayno. waa deriska ama casharkaasoo taariikhiya ayaan si kooban anigoo dadajiyey aniguna ugu darsan lahaa nadwadan khayrallaha siiya culimmadu ay idiin soo bandhigeen. idinkuna aada ba u mahadsan tihiin sida abateedka iyo kalgacalka iyo xiisuhu ku jiro ee u soo qaabisheen ama u soo camirteen, wuxuunay ka turjumaysaa uun in dadku diintooda ay jecel yihiin. shalayna iyo xalaya waxaan joogay burcan joogay marka kulamada dowladahan oo kale ahay
sidoo kale dadku soo xadireen iyadoo waliba dhalinyarada iyo dumarku ay u badnaayeen wahadii bushra sarra taasina waxay sheegaysaa bushaaro wanaagsan kol hadii dadka daayarta iyo hablaha iyo hooyooyinku sidan diinta ay u xaysaynayaan waayo hani gunbay ka tolantaaba lay guntuna waa dumarka marka dumarka Allah ino hagaaji haday hagaagaan wax badan baa horumaraya aad baa u mahadsantihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاه الله خيرا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ وادبو مهاتسن يهي وقت كوبا إيو صحابة النبي يهوين كي ساها أي إن صار أنت مشاحي أن وحاو شيخ وسو قابيني أنت وحايد قيبت سؤالها إني نوبحنه سؤالها ويفر بدين شيخ إلا هذا واقوة صعودة marka deyntii suurtagala waan isku ururinay marka waxaan jecelahay sheekha su'aalaha waan isu raacraacinaya dibadeedna insha Allah waxaan rajaynaya sheekhuna inuu mar israaciyo jawaabaha marka saw la socdo su'aalahan qaybta koowaad ku jira waxa weeye qof ayaan islaynay isla markaana dib isumaanaan arag anna waxaan doonayaa inaan cafiyo maxay ila gudboon su'aal su'aasha u dhaw haddaan qof islaynay cafis aan weydiistay oo u diido maxay yeela su'aal taa lamid ah waan is cafinay wadum markoolba dumarkan is cafiyay imma ka say su'aashu muuqato laakiin guriyahayaga isuma tagno waan is cafinay saamaxnaakum saamaxnaakum waan nadi laakiin xaq guriyaha ma tagno su'aashaasi jawaabteedu maxay noqonaysaa aan qaybta hadaan ka baxno caruurtaydii oo Yurub iga gashay sheekh ma u tahriibi kara caruurtayda dartood haddii waa tahriib ma u safri kara ma u tahriibi kara su'aasha kale gabadhu markay gurigeeda ku tukanayso adiga jeer waxa aynu dareenaa muadinka masaajidka u dhowba adimo la maqla marka ayadu gurigeeda ku tukanayso aadaanka uu dhacay iqaamadii ma la imanaysa oo ma qiimaysa ayadu salaadii dhuhur ama casr ama magrib oo qiyam oo qiimaysa gabadhu hadii ay golofis ama niqaab ku tukato macaadiba ayayday waxay jeceshahay in la uudiyo oo saarka laga tumo in ay hilib iyo cuntana samayso waalidka in raali geliyeena culimo waad noo sheegteen diwaana arin muhiima diintu maxay ka qabtaa maadaama ayayday ay intaa ku farxayso de hadaan saarka iyo uudka ka tumo su'aasha kale sheekh meherad ayuu aabahay leeyahay waxaa lagu iibiyaa sigaar aniguna inan baan hoon ma shaqaysto biilka la naga siiyo dukaanka sigaarka ma xaraam ba su'aasha kale sheekh waxa igu badan sahwiga salaada dhixido salaadii aan ka sahwiyay iska kay dhex dartamayso maxaad igu la talin lahayd sheekh aniga iyo ninkayga ismaanu arag muddo 3 bilood ah gurigana waa wada deganahay aniga ayaa diiday gurigana waan wada joognaa waanan u cadoonayay diintu maxay ka qabtaa odaygi waaniga ku furtuuraya sheekh su'aasha kale sheekh ninkayga waanu kala tagnay meherna ima siin waxaan doonayaa inaan isku noqono dadkuna waxay igu yiraahdeen iskuma noqon kartaan maxay diintu ka qabtaa sheekh sidee ayuu u gabagabeysanayaa qofka xanuunsanaya ee dhakhtarka ku jira tobamaan dhameeya sheekh ninkayga ayaan salaada ugu taag laayahay alla maxaad igula talin lahay sheekh allow waay sheekhan ku wareejinaya bismillah waynu soo koobkaabisaa in waqtiga insha allah uga faa'iideysano su'aalaha saddexda ah ee la xidhiidhay xurgufta dadka dhaxmarta iyo waxa laga yeelayo markay labada qof is seegaan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wuxuu nagu waaniyay
صدح عشاء وحكا بضانين الله كلا مقنانين إلا إيسا سامحو مركا أذيقون واحد نقطة كأوهر رأي سيادوق على طو خيرية ده وخيرهم البادي وبالسلام لبلا قفوح خير بدن بلك السلام تكو بلاوة مركا تليفون ودر أما الله كولان سلام وانكو عافيي مركا قفكا سيادوكو عافي وإيسا قيكو هريسا ويحي أدلر هو ريسي أتكو ريبت وخير بدن يهيبو نبي ولكان يهطو بلاوة إيساقو إن تقولي قد تكتا وحبا شرط ماها وحنا مهيمهون دائن ليس عافيه ليس سامحه هدي هذا وقال انت هذا قادتين دي إساقا مركا حلكي لجرع تاسي مركا دورك واكاوي هذا لكن مروال بين هذا واناق هالكي كسي وضوغ حتى دانوك عافينا ذو ديبها ونقنن سواشا شاق إسا ما او تهريبي كرا عرور تايديو دابد كم مقان ما يتهريبك وحاران وحنا لو تحكلين أنو يهاي قفك نفتي سدلي إلهي نوح ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما إلهي وذين حريستنا يهاي استلينا قفك عدو لح مرأي بضها مرأي السحراق مرأي يلقي نفسه إلى التالك هلاك بسكره ذي مركا عرورتنا كالاتالي حاولي دون أرنتا سوكال ودمر كواب عورة أرنتا سين أفك صومر إسان بماها مركا سيدي كلا دوغكين إلهي ذا دوغك عن هذين لهي ذو موياني ina tilaawadan gaalban tagaya wa xaraan adaanka iyo aqiimada ruuxa dumarka markay gaar isaga tukanayso salaada way u aadaamaysa markaasay sunaysanaysa way wa qiimaysa markaasay faralka tukanayso laakiin qaylin maysa sida masaajka looga qayliye de nafteedii dadkan la tukanayo bay maqashinaysa oo salaada rag wixii ay leedahay bay salaada dumarkuna leedahay ila u soo aroro daliil kala saara niqaabka iyo وبهل كلا إذا دقع مقشعة أنت أي سلادة كشرتي تكني سوى إسكب حين إسا نبي جو حلو مرت وأنا استودع على سبعة أعظم وحلا يفرط الضباح من بين أنا كسر شوده مركا على علىها يوتشج أي كشرة أنت أوي بنين دون أنت أي تكني سو مركا أي هذا وتفصل هذا كب حدنا وإسكب حين كريسا سؤال شان أروح هاي الرشوة للروحان روحان تي من اللالوش كرايو سنوند iyo هلب iyo عذر iyo waxa la siin kara si ruuxi dumarka hayda ay dhibayeen ay daa uga fuqaan ama ay u nasato ama xanuun kuba uga boo ma waxa haaran waxaan u leel daranaha in siga laaluushkiisa maxaa u maleeyaa hadii jinka laaluushkiisana lagu daro caalamka inaan arkaynay nagaba qarsoon waxyeeladu baa inagu sii badanaysa marka halku waxa weeye qofkii uu xanuunsaday sababtan uu la xanuunsadayna waxa weeye jiibankan uu laaluushay cadaadinaya si wixii u siiyo marka sanad iyo laba iyo saddex marku qolada ilaajka u tago ee laga celiye laga cadaadiye casharka iyo quraanka iyo dhikriga ilaahay lagu wado way ka khafiifi doonaa laakiin waa xaraan jiman dulmi u socdaa in la laaluush sigaarka iyo waxa ka soo baxa waa xaraan cidiba iskuma khilaafsana caalamka muslimiinta waalidkaana ka waani adiguna ha cunin waa inaad u muujisaa waalidka waxaan inuu yahay wax dambi ah oo dad laga soo boobay oo kale وقفكو هدي حاران عيد لغا سوقا تدوا وادي ديا مركا حوالي حاران تهانا نو عاسموي لكن هذا تلا اسكا سيرا وهيشو عادي بيكون نقال انسا حاران مركا والد كانا كوانا يدوغونا اسكا دا ساهو بيقا ايقوب بادان سلاة دا نحليا دا محايالا وحاد آدي ساقا ناريسا دي لاهي كما انقاليسا شايدانك وحالا تكود دا داليسا قلب بيقا اينا تسوچو ديسو إلهي نو حكوا اماني مؤمنين تا الذين هم في صلاتهم خاشعون وددك مركا اي تكنيان الهي اسو جيدا ايان حاولنين ايان سي جيدين وحاد سكود داليسا سي او كاغاق او وحاس داد واناكسان او خشوع لين ادلت تكتو ميلو واناكسان او فيعان او ان بوقي بلايا كشرين ادكو عباديستو وحا كميدا اديا جير مركا او كورادا وحا ما دورانين يولي ما دخرين يكو علي انان لسي وادين mar haddii ku celiso mar labaad ku celin waay mar saddexaad buu ku dhibeeyaa mar afraad buu ku dhibeeyaa markuu kuraado faatixad imaad akhriin akhri markuu kuraa mar labaad barbaad ka tagtay ma iska daabaad leedahay qalbigaad ka leedahay waan dhameeyay hala si wadin si aan horo kugu sii wadin su'aasha kale aniga iyo odayga waa kala xidhanahay anigaana sababtu xaggayga ka timi haddii dambiga qiranaysa ka toobadkeen kol haddii aad leedahay inaanu kulmi weyno aniga iyo odaygaygii waxa u sababa aniga dambigii waad qiratay ilaahay uga toobadkeen nabi maxamedna sallallahu alayhi wasallam waxa uu noo tilmaamay ruuxa dumari markay ninkeeda gogosha kaga durugto iyadoo ka gardaran
ملائكته إلهي نعذل ليس إلى أنت واجو بريئو نعذش ملائكته إلهي يت إلهينا قف كمسلم كهاي مقادك رأى عرض الله وحوي نحرستي وذاد وقف وجاته مركب توبة وواجب وين ترى الجلسو أدي هذا ذو كجر درنت هاي يسجل لفتي سنة وحي وكجر درين سحق مدلع ذو شيكته حمان تنا وحمام ما ترتع نبض قف حاس كهينا نيس حرمية يجا وقوم مضن مركب نصوص فربضنا حقوق ذا حاس ككور رمي سنة أخرية سأوقع فرق هذا تنا وقف هذاستان سؤال شكله أنك يجوي فراينا نسكوع عشان أيا ندون أيا محايا لامس إذا لوسو عشان أيا أنك ويسو عشان كرا وكسو عشان كرا وحران كرا حاس كيجي هبلاي جور كيجي هر أيا كسو عشلي واسه هدي أنا دل قد كيف سنين أما أنا دل قدوه لمانين أما أنا دعدد بحين صدح لا شير كمسو عشان كرا مرنا واحد لوب بهين أدنك لا صامرت بركي دل قدوه لمانين labada jeer kale in lagu soo geed fariisto oo de ehelkaagu ku bixiyaa loo baahan yahay marka culimada si weydii wixii tafaasiil ah su'aasha kale waxa sidee buu gabagabeysanaya qofka biyihi kari waaye bukaanka ay wuxuu gabagabeysanaya gacmuhu saaraya ciida wajigu marinaya marka labaadna ku celiyana gacmaha ila suxuladu marinaya intan hore hadduu mariyus ila halka saacada lagu xirana way iskaga filan tahay لكن قفكو غورتو وغبغبيسان كرو وين بيهو دبايا ودكتوركو كلا تلي اما يسغوبا وتجابي لكن قف بيه كاري كاري او استعمال كاري اما دد كان اكجوغا اي دي اويسين كريان او نديفين كريان غبغبيسيغا ما استعماليو سؤاشا دمبانينكا ايغو اتاري كسلاد مخايل اما ميان كعرا ما شيدانكا اوغا تغينا دوي وشيدانكا كسوريب oo waxaad kula dadaashaa sidoo Ilaahay ugu toobad keen ilaaha ee u tukan laha salaada salaaduna waa cibaado aad iyo aad u ajeeb oo nabigu tilmaamayba arinta u dhaxeysa gaalnimada iyo islaanimada inay tahay culimada qaar koodna de gaalbaabe ku tilmaameen laakiin sida culimada islaamku u badan yihiin waxa weey wali xeerada islaamka inuu ku sii jiro caasi weyn u yahay marka hadaa xikmad isticmaasho oo aad isku dayda inaad badbaadisaad ku celceliso oo hadaa wax ku dhaanta aad ku laaluushto oo saaxiibada wanaagsan aad raaciso oo wacdiga culimada aad u keento oo ehelku waaniyaan waxa laga yaabaa inuu hagaagi doono ilaahayna waxaan ka baraya ehelkeena rag iyo dumarba inta cibaadada fududaysanaysa amalku ka xumaaday inuu hagaajiyo wallahu aalam jazakallahu khayran ilaahay inaga nahay nagu wadaanfaco qaybtii labaad ee su'aalaha aniga si darandoori isaga daba keenaya sheekhuna si darandoori uga jawaabayo sheekh markaan yaraa waxaan la soo koray reer abtigay waxay oran jireen inantan aabaheed ayaa fidriga sakaatul fidriga ka bixinaya markaan xaafadaydii ku soo noqday markii dambe waxaan ogaaday inaan aabahay fidridii iga bixin maxaad igula talin lahayd ama maxay igu waajibay su'aasha kale waalidkay oo iga hor geeriyooday oo aanan u samafali jirin intii uu noolaa haddana dhintay subhanallah maxaan u samayn karaa imika waan dareemayaa dembigii aan galay maxaa imika xaqiisii aan u gudi karaa su'aasha kale ninkayga oon biil isiin xaq intee leeg buu igu leeyahay ifur haddaan ku idhaahdo ma dembi baan gelayaa sheekh su'aal kale qof dhintay quraan ma loo akhri karaa su'aal kale caruur agoon ah ayaan haystaa lacagta agoonta haddaan wax ka siiyo hooyaday oo indhala iyo walaashay oo cagala ma dhibaa ku jirta goorma ayuu meherka gabadhu ay heshay sakada laga bixin karaa su'aasha kale sheekh waa inaan waxaan u baxayaa waxbarasho dibadda ah maxramna ma haysto maxay diintu ka qabtaa su'aasha kale xaajigayga ama odaygaygu weysada ma iga jabin karaa su'aasha kale sheekh haddii dhafoorka aan iska gubo marku qofka xanuunsado haddaan dhafoorka iska gubo miyaan ka baxaya xadiiskii qoladii nebigu uu sheegay
ee toddobaatanka kuna ahayd ee bilaa xisaab jannada ku gelayay. Su'aasha kale, waxaa xaafadda yaal buugaag iyo kutub badan oo uu lahaa odaygaygii oo dhintay, haddaan sadaqo ku bixiyo buugaagta ma dhib baa ku jira sheekh? Su'aasha ugu dambaysa, qaybtan labaad, moobeel ma laga akhriyi karaa qur'aanka marka aan ku jiro waqtigii aanan salaada tukanin? su'aasha sakaatirigayga ayaa lagu leeyay intii aan yaraa, ma reer abtigay mise aabbahay? aabbaha baa lagu leeyay liyunfiqduu sacatin min sacati bulaay, qof waliba intuu karaya ha bixiya naftiisa iyo caruurtiisa. Haddii uu heli karayo wey, haddaanu heli karaynin waxba soo qallayn maayo, laakiin haddii uu heli karayay inta aad yarayd waad u sheegi doontaa, waana la soo xisaabin doonaa, waana u bixin doonaa. Haddii aanu bixinina adiga intooda isu soo geyso inta sannadooda ay ahayd ayaad bixin doontaa. Waayo sakaat fudurigu waa faral, wixii farala marka laga tagana ma dhace, waa la qaleeyaa. Siduu nabigu yidhi, fadaynullaahi axaqu an yuqda, xadiidkii saxiixa, deynta ilaahay baa ku habboon in lasoo gudo la bixiyo. Waalidkii uu dhintay umanaansa ma fari jirina, maxaa yeelaa imikunka daba tag samee, ducadana u badi, sadaqadana u badi, dardaarankiisiina fuli, ehelkiisii xidhiidhi, saaxiibadiisii soo dhowee, waxyaabaha khayr kale markaad ku dadaasho iyo xuquuqdii uu kugu lahaa, waxaa la rajaynayaa inuu ilaahay samafalka kaaga dhaafo. Ninkaygu haddii aanu ibeelinin ifur ma odhan karaa, waxaa fiican inaad sabirto oo aad dulqaadato, waa xaqaad leedahayo. Ilaahayna wuxuu ihi, waan tacfu aqrabu litaqwa, inaa cafiska bixisaan ba alla ka cabsiga u dhow. Xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa isfuraya, waxbaa isfasakhay, way yarayd ama may dalbi jirin. Marka inta sabri karta sabir, haddii laakiin aad sabri kari weydo isagoo wax haystana ogaan uu kuu qadinayo ehelka gaadhsii, hadduu ehelku waxba ka qaban waayo, garsoorkiiyo maxkamad aad gaadhsiin kartaa si markaa tallaabo ay uga qaadaan. Laakiin marabla sabirka aynu horreysiinayna. Qofku hadduu dhinto qur'aanka ma loo akhriyay karaya, oo ma la odhanaya intoo qur'aanka la akhriya ilaaha u ajriga iyo thawaabka qur'aanka gaadhsii? Culimada qayb ka midii way qabaan, qaarna waa diidan yihiin sida imaamu shaafici oo kale. waxaanaad moodaa in daliil ku soo arooray mid dee laga qiyaasta un mooyaane daliil caddaynaya qofka dhinta in qur'aanka loo akhriyayo ma jiro. siba haddii lacag laga qaadanayana, waxay culimadu isku waafaqsayeen inaan loo akhriyaynin. markaa waxaad ku dadaali doontaa sadaqada inaad u bixiso, ducada oo lacaga aan kugu jooginna inaad waqti walba u ducayso, siduu nabigu sheegay, awaladu saalixu yadcuu lahu, walad wanaagsana u soo duceeya qofku markii uu dhintay. xoolaha agoonta ma ka siin karaa hooyaday iyo walaashay? wax ma ka siin karaa? agoonta aan hayeen hooyada waxay, haddii ay wax u tarayaano, dabcan ay u adeegayaano, ay kula hayaan oo ay u nadiifinayaan, oo iyagu ay dee musaacidiin ku yihiin ay kugula dadaalayaan, waxbay ka cuni karaan. siiba hooyadu oo dee iyaga ayeeya wa habar baa la yidhaahdaayo habkay baraysa caruurta, markaa marnaba kama maarmayaan caruurta wehelkeeda. marka dadkaa wax ku taraya ee qaraabada ah, waxna u keenaya, wixii ay helaanna ku soo darsanaya, waxbay la cuni karaan, waanay dheefsan karaan. ilaahayna wuxuu ihi, waantu khaaliduuhum fa ikhwaanuku, agoontu hadday wax isku darsataan oo kiinana laga cunayo koodana laga cunayo wax dhibi ma jiro. meherkii ma lagu yeelanayaa sakada? sakadii miyay ku waajibaysaa meherkii oorida? haa way ku waajibaysaa. haddii ay ninkeedu heli karayo oo uu la diyaar yahay inuu siiyo, oo iyadu ay markaa ku dayso oo ay ka qaadan weydo, sannad walba waa ku waajibaysaa sakadii 3,000 oo dollar meelaha hadduu qiimihiisu gaadhsiisan. laakiin wax yaroo 1,000 iyo wixii ka hooseeya hadduu yahay, marka qiimihiisa la eego saka kuma waajibayso. waa deyn weeye, qof kastoo deyn ku leedahood ka soo qaadan karayso waa lagu leeyahay sakadii ila adiga u daystee. su'aasha kale ahayd, waxbarashaan doonayaa inaan dabeed ugu baxo maxrabna ma haya, ma tegi karaa ma ma tegi karaysa? waayo maxrabku waa waajib, inay ruuxa dumarkii safarka u kaxaysato, inantuna had iyo jeer fitnada ayaa u fudud inay ku dhacdo,
waanaynu aragnay hablo keligood intoo dabada loo diray ku fitnoobay ama ragga ajaanibtee shisheeyaha laga kari laayahay dabadaha markaan marana soomaalidu waxyaabaha ay wiilasha jaamacadaha ku jira ka cawdaan waxa ka mid ah hablaha la jooga oo ay ka reebi kari laayihiin shisheeyihii oo had iyo jeer isku dilaan marka inanta cirdigeeda ka muhiimsan waxbarashadeeda inay sharafteedu dhowr soonaato aayaheed iyo mustaqbalkeedu aan u dhaawacmin waxbarasho ku filan way ka helaysaa waddanka dhexdiisa waxa ka barato weysada ninkaygu ma iga jabinaya ha iyo mayaba culimmadu way yidhaahdeen laakiin qowlka daliilka badane waxa weeye inaanu waxba kaa jabinaynin madaxa ma iska gubi karaa ama jirka meeshii ixanuunaysa waad iska gubi kartaa waase laga fiican yahay oo siyaabaha laysu daaweeyo dabku ku jiraa rasuulkuna wuxuu yidhi dawadu saddex bay ku jirtaa fii sharatati mixjamin wa sharbati casalin wakayatin binaar cabitaanka malabka iyo toobinka baalka la yidhaahdo iyo dabka la isku dhajinayo ummadaydana dabka waan ka nahiyeeyaa oo dadka qaarkood ba aaminsan dabku inuu wax bogsiiyo oo waa kuwa yidhaahda dabka iyo cudurku meel ma wada fadhiistaan marka walkayu aakhiru dawaa baa la yidhaah waxa ugu dambeeya weeyaan dabku cimraan ibnu xuseyn markii uu yidhi ma iskubaana nebigu wuu ogolaaday inuu iskubo marka in laysku daweyn karaa halkaa laga qaadanayaa laakiin laga fiican yahay ninkayga kutubtii uu qoray ama kutubta guud ahaanba u taalla maktabadiisa hadduu geeriyooday ma bixin karaa haddii agooni jirto maya waayo kutubtu waa maal waa xoolo waa dhaxal agoontii baa leh marka haddaad doonaysa inaad sadaqo u bixiso qiimee agoonta wuxoodii kaash ku sii sadaqana u bixi kutubta laakiin adigoo aan wuxoodii loo celinin agoonta ama adigu aanad u celinin dharkii odayga iyo kutubtiisii iyo qalabku ku shaqaysanaya iyo lagama bixin karo agoonta ilaa waa xoole haddii aan caado leeyahay moobaylka ama telefoonkan gacanta qur-aanka ma ka akhrii karaa haddii iscriimka uu saaran yahay halkaa shaashadda uu kuu soo saaran yahay qur-aanku misxafkun buu la mid yahay marka qaadistiisii akhrintiisa midna sax maaha markaad caado leedahay laakiin marka aad ka qaaday iscriimka gudaha uu galo xusuusteennuu la mid yahay marka waad iska sidan kartaa waxaana fiican ruuxa dumarka intaanay daahir noqonin ay caadada leedahay inay ka warwareegto kitaabka qaadidiisa iyo akhrintiisa sida culimmada islaamku ay u badan yihiin wallahu aclam runtii su-aalu aad bay u badan yihiin laakiin ta intaynu karno unbaynu sheekha iyo waqtigana waa ilaashanaynaa tobankan aynu ku daraynaa inay noqotoba qofu inayaan ahay haddaan sariirta ku tukado macaadiba qof weyne u hooya ayaan ahay odayguna waa mushaki waa mushaki acuudu billah diintana wuu caaya subxaana allah iyadoon baan laakiin tiri biilna ima siiyo maxaan sameeya ilmaha agoonka hooyada ama cidda tarbiyadaynaysa ma ulayn karaan ama ma dili karaan xoolaha agoonta ma lagu qaadan karaa amaa walaashay ninka qaba ma ii noqon karaa maxram waqtiga xajka hadday walaashayna la socoto gabadhu markay daahirsanayso dharka ay xidhan tahay ee aanay waxba ka gaadhin dharkaa ma ku tukan kartaa oo daahir ma u yihin markay ardaydu qur-aanka subcinayaan aayadda sujuudda ma waxa ku sujuudaya uun ardayga ama qofka akhriyaya mise dhammaan inta barnaamijka ku jirta qofka lacag ii dhiibtay lacagtaasna aan ganacsi ku samaystay lacag buu ii dhiibtay ammaana kuma cadda ku shaqaysi wuuri iyo ha ku shaqaysantoona laakiin lacag buu ii dhiibay lacagtii baan deedna ganacsi geliyey lacagtii baa labalaabantay markay labalaabantay haddaan intii uu lahaana siiyo intii kalena aan qaato ma xalaal baa mise waa xaaraan hooyaday oo dhimatay allah u naxariistee ayaa waxay samayn jirtay bisha ramadaan 4 iyo 10 bisha ramadaan bay intaa samayn jirtay arrinkaa diintu maxay ka qabta waaye
xijaabka rasmiga ah ee gabadha xadkiisu muxuu yahay? Keebaa fadli badan marka ilmaha yar loo wanqalayo in hilibkii oo qaydin la qaybiyo iyo in la kariyo? Dahabka goormay sakadu ka baxaysaa? Dahabkaasi ma kii ganacsiga ahaaba mise waa kii laysku qurxinayay? Su-aashu may caddayn. Su-aasha kale inahaasaa ugu muhiimsan, su-aal aada u fara badan oo soo noqnoqonaysaa jirta. Su-aashaasi waxa weeye waa duco iyo in la duceeyo caafimaad iyo balwada iyo waxbarashada iyo taana waa qodobada Sheekh Khaliil. Ayaynu siinayna ducada iyo kelmadda khitaamka. Sheekh, kusoo dhawo. Salaada sariirta ma lagu tukan karaa? Ta sunnaha ahaa sala jooga iyo fadhiga iyo jiifkaba qofku ku tukan karaa isagoo weliba kari karaya sala jooga, laakiin ajrigiisi baa kala barbaya hadduu kari karayo oo la fadhiisto qofku. Laakiin haddii aanu kiciddii kari karayn, dee sariirtii iyo fadhigii uu iskaga tukan karaa, siduu nabigu u fasaxay Cimraan ibnu Xuseyn: salli qaayima failam tastadic faqacida failam tastadic facalaa jambi. Sala jooga ku tuka haddaad kari weydo fadhiga, haddaad ku kari kari weydo jiifka, mar walba kari kari weydaa ku xidhan. Ninkaygu wuu shakiyaa diintu caayaa biil ma bixiyo, balaayo dhan baad ku ururisay, inay jirtiyeen karana allahu aclam. Haddiise waxaa soo dhameeya ay jiraan waa musiibo weyn. Waxaanan ku talin lahayn inaad waaniso, haddii waanada waa aqbali waayana dee ehelka la kaasho diintoo la caayaana kolley waa gaalnimo, xaaskuna way ku furmaysaa. Xaaski haddii uu ku celceliyo way furmaysaa mar walba. Culimaduna dee qaar ka mid ah markaa uu diinta caayaabay kala tegayaan tanajazat ilfurqa, qaarna ilaa ciddada la sugayaabay leyn. Almuhim waa mushkiladu weyn. Marka waxaad la kaashan doontaa ehelkiisa iyo ehelkaaga, hadday waxba ka qaban waayana garsoorka arrin miisaan la weeyo oon la isfudaysan karin oo lagu wada noolaan karin waxaa haddu saa u walaaqo. Saa daraaddeed meelahaasaynu ku talin lahayn aad la tagto. Agoonka ma la garaaci karaa? Marka waxyaabaha kale lagala quusto, sida caruurtaada aad ula dhaqanto waad ula dhaqmi kartaa. Caruurteenna mar walba ma garaacne, marmar bayna wax yar ku dhufanaa wixii xumaa uu joojin waaye. Marka agoonka qaacidadiisu waxa weeye sida kuweyna aynu la dhaqanno baynu ula dhaqmaynaa. Culayskaara siin saari mayno iyo cadaadiskaara siinadayn mayno oo dee waa ilmo yaro si aanu aanbanin lumin mayno. Ilaahayna markuu arintaa ka hadlay wuxuu wallaahu yaclamu lmufsida mid almuslix. Agoonka markuu ka hadlayay alla waan kala ogahay buurka ilmaha hagaajinaya iyo ka kharibaya. Marka kii hagaajinaya u danaynaya u noqo waa laga warwareegin. Marmarka qaarkood hadday kaliftana wax yaroon dhib lahayn waa lagu edbin karaa, sida caruurteennu buu la mid yahay. Ninka walaashay qabaa maxram ay noqon karaa? Maya, maxramka maxramku noqonaya waa ka xurmadiisu maabad tahay. Marka isagana haddii uu iminka ku furo iyada furo ay cadad baxdo dee wuu ku guursan karaa. Marka dadka kale mooyaane kaasi kuma noqon kara maxram. Haddii laakiin fitna laga aami yahay walaashaana ay la socoto waad iskala safri karaysa, wax dhiboo kale oo jira aanu jirin. Ruuxa dumarka ah ee caadada leh dharkeedu miyuu nijaasoobayaa? Qof kale ma ku tukan karaa? Ma daahir ba? Haa, waa daahir. Rasuulku wuxuu yihi subxaanallaahi ina almu'mina laa yanjus, qofka muuminka ah ilaahay baa xumaan ka hufane, jirkiisu ma nijaasoobo. Haddaan wax ku dhacay jirin weysela-aanta iyo jinaabada iyo caadada iyo dhiigga dhalmada iyo waxaasi, dee haddaanu dhiig ku dhacay ahayn ma keeno inuu jirkii nijaasoobay. Shay xadath la yidhaahdo cibaadada ka hor joogsanaya unbaa meeshii yaalla mooyaane, ruuxaa dharkeeda iyo jirkeedaba waa daahir. Sida la ogsoon yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa la jiifsan jiray. Marka ay caadada leeyihiin waxna may mu odhan jirin ama ismaydh ama aan ismaydho. Waxaa iyadana ku jirta haddii qur-aankii la akhriyayo oo qof akhriyayo qaarna dhagaysanayaan goobtii la sujuudayana lasoo maro, maka akhriyayuun baa sujuudaya mise kuwii dhagaysanayayna way la sujuudayaan? Jawaabtu waxa weeye dhammaan way wada sujuudayaan, oo mustamica iyo qaarigu waa isku mid. Qofkan akhriyaya iyo kuwa dhagaysanaya
labadaba waa isku mid way wada sujuudayaan. Waxaan hayay amaano, waan isticmaalay, faa'iidaan ka helay yaa leh. Haddii amaanada lagu fasaxay, faa'iidadaada leh. Haddii amaanadii lagu dhiibtay wadiicad ahayd aad isticmaashayna iyadoo aan lagu fasixin oo xoolo fara badan ay ka soo baxeen, qofkii amaanada lahaabaa leh. Calal yadi ma akhadad xataa tuaadiya, in allaha yaamurukum an tuaadu lamaanaati ilaa ahliha, amaanada hayo ehelkeeda gaarsiiya baa layidhi. Marka kii xawaalada ama kii baanka ama kii bakhaarka ama kii dukaanka ama ruuxii dumarka ahayd, qofkii kaashka loo hayay kuuri ii hay, haddaanad ka amahan oonad ku shaqaysan, laakiin adigoo ka qarinaya aad iskaga shaqaysatay, wixii ka soo baxay isagaa leh. Wuxuu kaa siiya un mooyaane. Hooyaday baa sadaqa bixin jirtay Rabadaanta un 4 iyo 10, Allaha ka aqbal hadday dhimatay, khayr badanna way samayn jirtay, laakiin way kala duwan tahay adigu waxa samaynaysa iyo iyadu waxay samaynayso. Marka adiguna sidaadaad u samayn kartaa sadaqada ama Rabadaan ha ahaato ama khayrkeedba ha ahaato, wixii wanaagsanna waa la iskaga daydaa. Dadkii ay siin jirtay hadduu Rabadaantii soo xaadirayo imanayo, ha ka goynina si. Waa shay khayr leh oo dadku ay u barteen. Xijaabka rasmiga ahi waa kee? Waa ka culimadu ay idiin sharxayeen shuruudihiisa. Waa loo sheegay Soomaa shuruudihiisa. Shuruudaha xijaabku waxa weeyaan inuu yahay mid jirka oo dhan wada qarinaya, oo qoortii iyo gacmihii iyo cagihii hadday bannaayihin sida hooyooyinka qaarkood, dee cawradii way muuqataa. Ha fahmeen hooyooyinka waaweyni in gacmuhuna cawro yihiin, caguhuna cawro yihiin, qoortan inay cawro tahay. Markaa jirkii waa inay wada qarisaa ruuxii dumarkaad, intan gacmaha laga faraxasho iyo wejiga mooyaane, waa inaanu ku dhegganay inuu nafiska yahay. Habla badan oo da'yar baa imika mootada iyo staylka ay samaynayaan isku dhajiya waa xaaraan. Waa inu fadfaad noqdaa mid waasica, waa inuu sakhiin yahay mid adag. Waxaynu uga jeednaa wax cawrada ka muuqanaya aanu jirin jirka, macnaha waa inaanu sifaynaynine mid qarala waynu yahay, xoogaa qara ah oo jirkii qarinaya. Waa inaanu dharkii ragga u egayn, waa inaanu udgoon lahayn dumarka gaalada, dharkoodii waa inaanu u egayn. Thawbu shuhra waa inaanu ahayn maro isha soo jiidanaysa oo dadka kaa dhex saaraysa oo lagugu xaman karo. Shuruudaha noocaas ee 7 ama 8 ayaa uu leeyahay, laakiin wax sheegaya inuu isku yaalay inuu kala go'ayay ma jiro. Waana isku joogana wuu noqon karaa, mid laba qabana wuu noqon karaa. Kalarka iyo midabka waxaa muhiim ah shuruudaha ku jira inaanu dhalaal lahayn oo wirwirayn oo mid bilic loo isha soo jiidanaya waa inaanu ahayn, laakiin midabku doonayo uu yeelan karaa. Shuruuduhuna kuwaas weeye xijaabka rasmiga ah. Su'aasha kale waxay hilibka walqasha, ma in la qaydinka lagu qaybiyaa fiican mise in xaafadda lagu cuno? Fuqahaadu waxay u badinayaan xaafadda lagu cunaa fadli badan, waana iska sii fiicantay dadka qaarkoodna in qaydinka wax laga siiyo. Laakiin waxyaabaha ku fiican guriga in lagu cuno intoo lagu kariyo ayaa wanaagsan bay leeyihiin fuqahaadu, waayo farxad weeye. Dadka kuu soo kordhaybaad ayaa lagu farxayaa. Marka in hal goobtii farxaddii la isugu yimaado oo lagu duceeyo oo dadkii ay wax ku cunaan, ilaan dadka halkan imanaya way ducaynayaan, akala dacaamakum alabraar wa afdara cindakum usaayimuun wasalad calaykum almalaa'ik, taasaa fiican. Ee qaydinka oo qura in lagu kala diro waxa ka fiican in wax lagu kariyo bay leeyihiin meesha. Su'aasha kale ah sikada dahabka, dahabku hadduu yahay kan xaawalaydu ay isku qurxinayaan, intuu doonaba ha gaadhee sika ma leh kii, laakiin kaydka hadduu yahay sika lagu leeyahay. Waxaynu uga jeednaa dumarka qaarkood baa dhowr badladood iska leh, 2-3 badladood bay leeyihiin, mid unbay gashadaa, inta kalena way iska taalaa. Intaa taalla waa laga bixinayaa 200 iyo 200, 200 garaam 2 garaam iyo badh ayaa laga bixinayaa dahablaha yaqaana sida loo sakeeyo. Laakiin ruuxa dumar inta ay mar xidhanayso, inta caadiga ay ku xidhanayso dhegaha iyo qoorta, gacmaha, fargalladii, shuuliyadii haba waaweynaadeen, dhib ma leh. Hadduu laakiin dee israaf ku jiro khalkhaalkii cagaha iyo beelkii iyo waxa waa laga bixinayaa wasiyaada kaas. Almuhim, markaynu soo ururino kan la isku qurxinayo waxba sika laga bixin maayo, qowlka jumhuurka culimmadu u badan yihin. Laakiin ka kaydka waa laga bixinayaa iyo bedlalaha iska yaala, wallaahu aclam.